madaxweyne rajab dayib erdogan waxauu amray ciidamadiisu inay gebiy ahaanba sameeyaan soddon kilomitir oo ku taadsan xadka dalka turkiguu la wadaago dalka suuriya soddonkaa kilomitir ayuu ku amray gebiy ahaantiisba inay ka saaraan dadka kurdiyiinta deggan soodinta labadaa dowladood dhawaantan qaraxu markuu ka dhacay magaalada istanbul waxa uu madaxweyne erdogan ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono b k kda oo ah urur argagixisaa oo in ka badan shan iyo soddon sannadood la dagaalamaya dowladda turkiga inkastoo aanu erdogan dowladaha reer galbeedka ka helin garab iyo soo dhaweyn haddana waxa uu amray ciidamadiisune howlgalkaa bilaabaan maalinimadii maantahayd oo keliya waxay soo qabqabteen ciidamada turkiga ahy in ka badan boqol iyo lixdan iyo saddex xubnood koo ka tirsan ururada argagixisada ah ee b k k w b j iyo weliba daacish sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigee dalka turkigu inay baabiiyeen in ka badan boqol iyo saddex iyo labaatan goobood oo dhafaysi u ahaan jiray kooxaha argagixisada ah waxay sheegeen inay burburiyeen hub aada u fara badan oo yaallay goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen kooxahaasu iyo qalabyo aada u fara badan oo isugu jira waxyaabaha qarxa iyo waxyaabo ay si iskooda u isticmaalayaan sidoo kale waxay soo bandhigeen in ka badan boqol iyo shan iyo soddon miino oo ah kuwa baabuurta loo dhigo erdogan ayaa isaguo hore wa u ballanqaaday inuu kooxda ka cirib tiri doono dhibaatada ay dhibaateeyaan dadka turkida ahi inkastoo dowladda turkiga oo ka mid a gaashanbuurta nato ay dhibaato weyn ku qabto dalalka ay xulafada yihiin markaynu soo qaadanno jabhadda kurdiyiinta wy b j oohiyadu mid ka dagaalanta gudaha dalka suuriya dowladda turkiga waxay uga diiwaangashan tahay inay tahay mid argagixiso ah gebi ahaana kharashaadkeeda waxa bixisa dowladda maraykanka sidoo kale dowladaha swiden iyo fiinland ayaa soo dhaweyn jiray dadka kurdiyiinta ah markay dhibaatooyin kala duwan ka soo geystaan dalka turkiga inkastoo meel fiican ay marayaan wadahadalladii udhexeeyey dalalka turkiga swiden iyo fiinland waxaan iyada weli xal loo hayn jamhadda kurdiyiinta ay taageerto dowladda maraykanku dowladda maraykanku weli waxay ku adkaysanaysaa jamhaddaasu inay tahay mid dowladda maraykanka dan weyne ay ugu jirto ayna la dagaalanto kooxaha daacishka ah erdoganse waxa uu wa horeba u ballanqaaday inaanu dhageysan doonin mareykan amaba cid kale danta dalkiisuna ay noqonayso to ugu horeyso uu qabto labadii maalmood ee u dambeysay howlgalladii kala duwanaa ay ciidamada turkida ah ka fulinayeen waqooyiga dalalka suuriya iyo ciraaq waxay ku dhammaadeen guulaadu weyn goorda moo maanta ahaydna dowladda ciraaq waxay amartay ciidamadeeda militariga ah inay gaaraan soodimaha dalkaas uu la wadaago dalalka turkiga iyo iiraan waxaanu indhaha ku aha inay naa daawadayaan sababta dowladda ciraaq ee u soo dhuubtay ciidamadeeda soodinta dalka turkiga waa tan aynu inagu daba joogno danaynaynana